si wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga. daawadayaal, barnaamijka bandhigga waa barnaamij aynu hadba ku falanqayno waxyaabaha ugu waaweyn ee kusoo kordha xaaladda dalka Soomaaliya. barnaamijkeenna waxaynu si weyn ugu faaqidnaa haddaba xaaladaha guud, gaar ahaan dhinaca siyaasadda. qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah war cusub oo kasoo kordhay xildhibaanadii dhowaan saxaafaddu ay sida weyn u hadalhaysay, kuwaasoo ku shirsanaa magaalada Nairobi, isla markaana iyagu sheegay inay kasoo horjeedaan siyaasadda ay ku shaqaynayso dowladda Soomaaliya. haddaba wararkii kasoo kordhay arrintaas iyo war muhiima oo soo baxay maanta ayaan idiin hayaa oo ku saabsan xildhibaanadaas. waxaa sidoo kale barnaamijka aan ku eegi doonaa arrimo muhiima oo ku saabsan ciidamada dowladda oo iminka sheegay inay qorsheeyeen dagaal ka dhana Al-Shabaab oo bisha Ramadaan ay ugu talagaleen inay ugu tagaan goobahooda, halka markii hore Shabaabku bisha Ramadaan iyaga ay soo weerari jireen xarumaha dowladda iyo hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. haddaba arrimahaas ayaan barnaamijka ku faaqidaynaa. waxaa igala qayb gali doona Abukaate Cabdulaahi Faarax Qaarey oo ah garyaqaan Soomaaliyeed oo degan magaalada Birmingham ee waddankan Ingiriiska, isla markaana horey usoo qabtay xilal dowladeed oo ay ka mid tahay la taliyihii dhinaca sharciga dowladdii Cabdiqaasin iyo la taliyihii dhinaca sharciga ee ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo jagooyin kale Soomaaliya kasoo qabtay. daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga. daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa in badan oo ka mid ah dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan waxa ay aad ula socdeen dhaqdhaqaaqyo u muuqday mucaaradnimo lagu mucaaradayo dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taa oo ay wadeen xildhibaano markaa is-urursaday oo iyagu tiradooda markaa ku sheegay ilaa 100, kuwaasoo saxaafaddu si weyn ay u hadalaysay haddii yihiin kuwa dalka gudihiisa iyo kuwa saxaafadda dibaddaba, iyagoo la sheegayay inay wadaan qorshe ka dhana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda, iyagoo ku eedeynayay qaababka ay u shaqaynayaan inaanay ku qanacsanayn. haddaba arrimahaasi markii ay dhaceen kadib, waxaa soo baxay in ay doorteen guddoomiye, iyagoo u doortay Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka. waxaa sidoo kale ka mid ahaa xubno kale oo iyagu xildhibaanada cusub iyo kuwii horeba isugu jiray. haddaba warar kale ayaa mar kale dana soo baxay, iyagoo shirar ku qabtay, ay sheegeen shirar ay qabteen in waxa laga faafiyey aanay waxba ka jirin. hase haatee wararkii ugu dambeeyay arrintan soo gaaray oo aanu la xiriirnay qaar ka mid ah xildhibaanadaas mucaaradka ahaa oo iyagu ka gaabsaday in magacyadooda aan sheegno, waxay noo xaqiijiyeen in tirada aanay intaaba ahayn ee aad uga yareed. midda kalena cadaadis xoog leh markii uu uga yimid shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo dunida ka joogo, iyo iyagoo sheegay inay ka baqdeen in kaarta shacabka inay ku dhacdo dowladdii oo aan waqtiba helin ay ku shaqayso inay mucaaradaan inay joogsadeen. qorshahooda waxa uu sheegay inuu ahaa inay meesha ka tuuraan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, si markaa qaarkood, inta badan kuwii ololaha waday, ayuu sheegay inay ahaayeen kuwo xildoona oo dowladda xil ka waayey, cara ay u qabaan ra-iisul wasaarahana ay arrintaa u sameeyeen. haddaba arrimahaasi iyo wixii soo kordhay ayaanu si weyn u faahfaahinaynaa, balse aan markan idiin soo gudbiyo shir jaraa'id dhowaan guddoomiyaha kooxdan xildhibaanada Cabdirashiid Xidig uu qabtay oo uu kaga hadlay waxa laga fidiyey inay yihiin been, isla markaana ay iyagu qabsanayeen shaqadoodii ay xaqa u lahaayeen. bal arrimaha aynu dhageysanno isaga iyo xildhibaano kale oo ay isku fakar ahaayeen, kadibna waxaan guda geli doonaa arrinta ka cusuba sheekadan. ujeeddada madashu ay tahay, dalku wuxuu muddo badan ku soo jiray barnaamijka 4.5 ee awood qaybsiga oo qaab qabiiliya, kaasoo muddo badan lagu soo dhaqmayey, qorshuhuna yahay in laga gudbo sida dastuurkeennu sheegayo iyo qodobada
maxaan ku yiraahdaa dastuurka ee aynu haysano sida cutubkiisa labaad qodobka 16aad 18aad 22aad oo qorshuhu yahay in loo guuro xisbiyo marka ujeeddadu waxa weeye in 4.5 laga guuro nidaamkii qabiiliga ahaa oo loo guuro xisbiyo madashu qorsheheedu waxa weeye sida aada ogtihiin xildhibaanada waxaa laga rabaa 2 sano gudahood xildhibaan kasta inuu ka mid noqdo xisbi dabcan xildhibaanada way ku waa khasab inay xisbiyo galaan weliba waxaa qorshuhu yahay haddii ay xisbiyo geli waayaan qofku inuu kursigiisa uu lumin karo intaa marka waxaa dheer dadka kale ee aan baarlamaanka ahayn inay xisbiyada ku biiraan ama gobollada ha joogaan ama degmooyinka ha joogaan ama shaqadu doono qofku hayo taa ayaa marka xildhibaanadu ayagu ka duulahaya waxaa la bilaabay barnaamijka horsocod waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno oo sheegno oo caddayno horsocod qorshihiisa dhow xilligana kuma jirto mooshin lid ku ah madaxweyne ra-iisul wasaare guddoomiye baarlamaan iyo wax lamida min nairobi shir lagu qabtay go-aama lasoo saaray xamarba mataqaana shir ka socda waxaase la qabtay waxba kama jiraan shacabkana waxaanu ka codsanaynaa in aan nahay wakiiladiina waad ogtihiin uma socono inaanu wax dumino laakiin wax dhisana u soconaa marka hadafka waa la sheegay intaauna weeye waxaan kaloon kula talinayaa soomaalida waxaad moodaa warka waa loo sii sameeya adigoona waxba odhan baa laga sii sameeya ayaamahan soo socdo dhan waxa weeye miidiyadu ku mashquulsanayd waxbaa la duminayaa iyo wax la babiinaya waxbaa la shiray waxaan anugu moogtay miidiyaha kula dardaarmi lahaa inay warka ay qaadanayaan cidda mas-uuliyaddeeda iskale waraystaan moogtay meesha uu ka soo fulayo cidda ay muxuu ahaa u dan leeyihiin cidda ay ka heli karaan cidda ay khusayso horsacad muxuu ahaayay hormoodkii guddoomiyahaygii baa jooga sida madashu ay tahay waa tahay daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen xildhibaanadii muddooyinkan warbaahintu ay sida weyn u hadalhaysay haddaan dadka soomaalida meel kastoo ay joogaan aan dib u xusuusiyo barnaamijkan waxaa cusub arrin ku saabsan in maanta ay soo baxeen xildhibaanadii madasha orosocodka ku midaysnaa in qaarkood ay siyaabo kala duwan ula hadleen saxaafadda iyagoo magacyadooda in la sheega diiday qaar ka midana aan la xiriirnay waxayna noo sheegeen in arrintan ay ka laabteen kadib markii ay arkeen shacabka soomaaliyeed sida ay ugu taagan yihiin inay taageeraan dowladda madaxweyne farmaajo cabsi ay ka qabaan shacabkana ay arrintaa uga laabteen waxayna sheegeen in arrintooda ay isugu jirtay dhowr qodob oo ah dana iyaga gaar u ah iyo dano dowlado shisheeye ay ku lug lahaayeen in ay kula diriraan dowladda madaxweyne farmaajo haddaba arrimahan ayaan jecelahay bal inaan ka wareysto cabdulaahi faarax qaarey oo ah garyaqaan soomaaliyeed oo jooga magaalada birmingham ee waddankan britain abukaate qaarey may maqlaysaa waa tahay arrintan cusub ee soo baxday sidee u aragtaa la leeyahay xildhibaanadii way kala tageen qorshihii wuu fashilmay lagu hagardaameynayay dowladda soomaaliyeed iyagoo sheegay in ay dhowr qorsho isugu jirtay sheekadan sidee u aragtaa waxa socda bismillaahi raxmaan iraxiim horay codkaaga kor u qaad abukaat raxmaan iraxiim waxaan u arkaa kaas waxaa jirta la dhihi jiray diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonahayo inuu toosiya rabo annagu diidnaye ogow shacabiga soomaaliyeed ma doonayaan mana yeelayaan soomaali lasoo adeegsaday ee gumaysta soo adeegsaday ama hunguri qaaday inuu dalkayaga iyo dowladda soomaaliyeeda maanta curatay ee dowladdiiba ay hal bil iyo bar marayso madaxweynuhuna markii laga soo bilaabay 3 bilood marayo ilma dhashay oo weli aan gurguuran oo aan weli fadhiisan raba inay daaqadda kala baxaan taas wax shacbiga soomaaliyeed uu ogolaan karayo ama uu ka yeelayo ma ahan waxaan soomaaliya shacbiga soomaaliyeed raalli ka ahayna afar qofoodoo meel iskugu tagtay dowladnimada iyo qarannimada iyo jiritaanka ummadda soomaaliyeed ummad
ay ma dhaawici karaan teeda labaad waxaa meesha ka maqan war haddaad xildhibaan tahay war haddaad mas-uul tahay xildhibaan haddaad tahay meel baa lagugu talagalay haddaad ra'yi qabto iyo haddaad fikrad qabto iyo haddii habsami socodka dowladda aad daliishan tahay waxaa dowladnimada lagugu talagalay inaad halkaa ku sheegto haddii sida aan hadda maqlayo iyo idaacaduhu ay sheegayaan dowladaha dariska safiiradoodii baa la fadhiyey laysku masawiray dowladdaan diidannahay war dal baad leedihiin haddii wararkaasi jiraan dal baad leedihiina maxaad dalkiina u imaan weydeen maxaad golaha baarlamanka ra'yiga aad qabtaan uga sheegi laadihiin nidaamku sidaa ma ahan dowladnimaduna sidaa ma ahan haddaan xildhibaanahay waxaa tahay xildhibaan qaran soomaaliyeed shacbi soomaaliyeed matilaya dalkiisa inuu ku matilo laakiin dal shisheeyaan tegin sharci ogolaanayaahi ma jiro waa fawdo waa fawdo waa fawdo dowladda soomaaliyeedna ma ka yeelayso dowladda soomaaliyeedna waxay u xil saaran tahay iyadoo isticmaalaysa sirdoonkeeda gudaha iyo dibaddaba tillaabooyin nin kasta oo mas-uuli uu qaadayo in warbixin laga keeno sharciga ciqaabtu codisha binaale wuxuu sheegayaa mas-uul kasta ama shaqof kasta ee ka shaqaynaya agardaamada fidnada dhaawacaya dowladnimada qarannimada sharafta ummadda soomaaliyeed in sharciga la horgeeyo muddo badan baan waxaan idaacadaha ka leenahay waanu u sheeganaa dowlad kasto timaada meesha cilada ka jirta waxay tahay sharcigii oon la dabakhaynin nimanka saa u dhaqmayaahi berri bay imaanayaan markaasay leeyihin xildhibaan baan nahay war haddaad xildhibaan tahay waxaad xildhibaan u tahay ummad baad masilaysaa qarannimaad masilaysaa dowladnimadaad masilaysaa laakiin ma ahan qofku inuu dal shisheeya intuu tago dowlado shisheeya xiriir la samaysto meel allaale meeshay tegayaan meeshay shaar ka cabayaan waa tahay abukaate arinta ugu muhiimsan meesha waxay tahay shirka ay qabteen jaraa'id xildhibaanada sidaan shacabka u sii daynay waxay sheegeen in waxyaabo qalada laga faafiyey oo aysan ahayn dad mucaarad ku ah dowladda balse ay samaysteen madal horusocod la yidhaahdo xildhibaan kastana 2 sano marka uu gaaro baarlamaanka laga rabo inuu xisbi ka mid noqdo sababahaasna ay ugu gogol xaarayeen marka dad dana gaara leh oo ujeedooyin kale leh in ay warar qaldan ka faafiyeen marka adigu sheegashadaas sidee u aragtaa dalku waa dal kasoo kabanaya burburkii iscadaaweysigii xaasidnimadii isligoonyadii weli ma dhammaanin laakiin waxay tahayba dowladda waajibaad baa saaran waajibaadkeeduna inay mas-uuliyiinteeda gudaha dibadda la xisaabtanto waxay tahayna ay isha ku hayso ayaga laftigoodu marka ay intay dalka ka baxaan dal shisheeye tegayaan abaabul gelayaan nidaamka iyo dowladnimada sharciga u ogolaanayahay horta waa kee taas inay miiska soo saaran ayaa laga rabaa teeda labaad haddaa dowladdii dhalatay haddaa la aasaastay nimankan hadda magacyadooda aad sheegayso oo dowlad kastoo dhalataaba ayagu ma mucaaradba ayagu wax ma dhisaan miya ayagu wax mase haddii aanan anigu wasiir noqon haddaanan safiir la ii magacaabin maalin walbaba ama hoteelada intaan tagno nairobi iyo waddamada kaleta kharajkii baan doonaynaa miya waxyaabo badan oo eedayna ayaa jirta waxaas waxay dusha uga dhacayaan hadday dalkooda waxa ay rabaan intay tagaan baarlamankooda dhexdooda ay ka sheegi waayaan farar badan baa lagu soo fiiqaya horta lagu soo fiiqayana waxay keenaysaa markay soo laabtaan in sharciga la mariyo waraysi laga qaadowaa tahay abukaate arrinta cusub ee soo korortay saacadihii ugu dambeeyey waa xubno xildhibaanada ka mid ahaa oo aanu la hadalnay iyagoo sheegay inay ka gaabsanayaan inay hadlaan oo la ogaado balse waxay sheegeen in ujeedkooda uu ahaa inay ridaan dowladda khayre
oo iyagu ay ka tabanayeen arimo shakhsiya iyo in ballan qaadiyo khayr uu uga baxay iyo farmaajaba in wasiir laga dhigo arintiina ay soo farageliyeen dad kale oo xiriir la leh dawladdu saaxiiba sidaana ay ku noqdeen team nin walba dan gooniya uu watay balse waxay sheegeen in markii hore cid isku dana aanay jirin nin walba iskiisa wax u doonanay arrintan markii ay dhacday kadibna waxay ilaahdeen buuqii iyo shacabka soomaaliyeed falcelintii uu ka sameeyey wixii aan samaynay ayaa keentay in la kala cararo iminkana waxay ilaahdeen ilaa 10 in ka yar ayaa isku soo hartay oo fakarkii raba inay sii wadaan arrintan sidaa waa aragtaa marka dawladda khayre shacabiga soomaaliyeed markii loo soo bandhigay shacabiga soomaaliyeed 100% bay ogolaadeen shacabiga soomaaliyeedna raalli bay ka yihiin xilli la daliilo lama joogo dawladda khayre 1 bilyan bari bay joogtaa maxaa u diiday inay 6 bilood siiyaan maxaa u diiday inay 9 bilood siiyaan maxaa u diiday inay shacabiga dhegaystaan dawladda khayre waa dawlad shacabigu rabo waa dawlad madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu barnaamijyada ay wadaan waxa la cabo waa dawlad la doonayo shacabigu doonayo iyaguna ay u dhaarteen inay shacabiga u shaqeeyaan kuwan keliya maaha waxaa la sheegayaa heebla reer heliyaa la yiraa aniga abukaata qaaray baa la yiraahdaa haddaan aniga reer hebel baa nin talabaa reer hebel sheegta shacabiga soomaaliyeed asalaan waa qabiilo qabiil soomaaliyeed oo dawladda kasoo horjeedaana ma jiro shacabiguna waa daaleen midna uma baahna in magacooda la isticmaalo looma baahna in dhalinyarada maskaxdooda la xadano nadaara looma baahna qabiil soomaaliyeed oo maanta kasoo horjeeda ay ma jiro ogogaal baan u nahay kuwa hadda raba inay qiiqa isku qariyaan shacabigaan ka masalayna maxaa shacabigeena dhexdiisa ugu jiri weydeen dawladda atiraadaan waa kasoo horjeednaa horta maxaad kasoo horjeesataa biliya bar bay jirtaa ma garatay haddaansa anigu intaasoo dawlad ilaa dawladdii dawladdeedii gacaanka ilaa hadda madaxtooyaan ka shaqeynay dariiqaan dawladeed baan ahaa la taliya dawladeed baan ahaa la taliya madaxweyneedba baahina uma qabo ma dhahay maanta maxaa la ii siin waayo kursi intuu sharaf laha waa soo qabanay ayagu waaba xildhibaanadii ummadda soomaaliyeed matilaya inay qancaan bay ahayd $3,000 mushaar loo siiya askarigii difaacayana $100 baa loo siiya markii qabriga la geliyay qanci doonaan ummadda soomaaliyeedna way u jeedaa laakiin anigu mowqifka qaanuun ahaan aan taaganaha waxay tahay xilli dawlad la taage laga hor yimaada lama joogo xilligii la taageeri lahaabaa la joogaa ummadda dawladnimada waqti baa la siiyaa fakar baa la siiyaa hadday aad u aragtaan talaa la dhiibaa taladu maahan media lalama yimaado nidaam iyo qoraal baa jira laakiin nadaara waxaa meesha ka maqan qofka sharcigii baan la dabakhaynin haddii sharciga dawladdu ay boorka ka buuxsama ay boorka ka jarto oo dadkii ehelka sharcigu waa dalka lagu soo celiyo kuwa dalka gudaha joogaana ay tahay waxaana way dhammaan lahaayeen waxaanan sharciyan qabaa qof kasta ee fidna walaa ee dawladda sumcaddeeda ka hor imaanaya dawlad shacabiga soomaaliyeed dhibaato ku haynaya qarannimada iyo dowladnimada wax u geynaya sharcigu xasaaraduu ka qaadayaa xabsibuuna waa tahay abukaate arrinta muhiimka xildhibaanadan waxaa la leeyahay waxay u qaybsanaayeen dhowr qaybood kuwo iyaga dan gaara watay oo leh ballantii baana looga baxay oo prime ministerka iyo madaxweynaha noo sheegeen inay xil dawladeed noo dhiibi doonaan wasiir ama wasiir ku-xigeen kuwo leh beelaheenii ayaa lagu tacdiyey nidaamkii awood qaybsiga 4.5 iyo kuwo kale oo iyaguna ujeedooyinkooda aan la garan marka mid baan u kala qaadaynaa qolada leh annaga waxbaa naloo ballan qaaday waana looga baxay sidaa darteed waa ridaynaa ra-iisul wasaaraha sidee u aragtaa horta waxaan waa siyaasad siyaasadana geemku hadduu dhamaado geemku waa dhamaaday cayaartii way dhamaatay ma garatay xildhibaan baa tahay haddii wax lagu ballan qaaday oo aad weyday mid kaa mudan baa qaatay xildhibaan baad kursiga aad ka fadhiso kursi ka weynba ma jiro
marka kursi baan waayay dowlad looma mucaarado ilaahay qalbigeena ha wanaajiyo ilaahayna iimaankeena ha sugo waxa ilaahay idin qoraad helaysaan taas waxaan leeyahay halkaa ku jooga waa taa qolada kale ee ku doodaysa iyadana leh beelaheni baa laysna soo saaray oo ah inaynu dowladda la dirirno si hanaankii awood qaybsiga soomaalidu wax ku qaybsanaysay ee 4.5 in meel looga dhacay qoladaana sidee u aragtaa iyo dalkan waa dalka adduunka ugu qanisan weli dad baa qan ilaa oo soomaali midowday dowladdoodiina madaxay saarteen ay ka daadegi laadahay oo rabay inay caalamka ka dhaadhiciyaan war waxaan waa xuush ismana fahmayaan dowladnimana uma bisla dadkii weli ma qancin dad bay adeegsanayaan dadkii baa shaqaynaya soomaalina caalamkuna waa ogyahay dowladda soomaaliyeedna way ogtahay wayna ka foojigan tahay kaas marka xilligii hebel ha la dilayo hebel ha la yeelayo sidna ha la sameeyo waa laga soo gudbay hadda sharci baa shaqaynaya sharcigaana lagu dabaqayaa wayna daalayaan waa dhammaatayaan waqti idinka lumin dadkaaga danawaa tahay ugu dambayntii abukaate xildhibaanada iminka ka hadlay arintan oo sirtii iyo ujeedkii kashifay waxa ka mid ahaa hadalladoodii inay yidhaahdeen waxaynu ka baqnay in la fahena shacabku ay noo dhibaateeyaan oo waxaanu maqalnay in dowladdu ay abaabulaysay banaanbaxyo naga dhan ah oo meelo badan ka dhaca Soomaaliya taana ay khatar gelin karto marka Soomaaliya annagu aanu ku noqonno in nafteenna ay shacabka u arkaan dad caamiliina ama dabadhilifa oo dowladda kasoo horjeeda sidaa baanu uga baxnay qorshihii adigu arrintaa ma aragtaa in ay dhici lahayd shacabigu uma baahna dowladda soomaaliyeed maanta uma baahna inay shacab raalli ku ah sidii ordigaal oo kaleeta turkiya inay shacabigoodu usoo baxeen maanta dowladda maanta jirta dufo iyo qabiil iyo 4 hubridoona waxba uma dhibi karto inay u timaan dootarawalbal waxaan arkana idaacaday ayay dhagay leeyihiin waxbay la socdaan shacabi cid allaala ciddii khatar ku ah dowladda baa iyagaa u horumaray kalsoonidaasaan anigu qabaa dowladda soomaaliyeed kalsoonidaasa shacbigeeda ku qabta shacbigana dowladda maanta jirta kalsooni buuxday ku qabaan waa lay dilayaayo waa lay yeelayaayo maxaa dalkaaga kaa kaxeeyay maxaa dal shisheeyay ku geeyay maxaa fidnada idinku wada hungurigu waa dilaaca waxaanusan mari karna haddii la sameeyo ilaahay qalbigiina ha hagaajiyo dalkiina dhinac ka raaca xildhibaanada dalka jooga oo ra'yigay qabaan baarlamaanka la imaanaya ee shuruucda dhowraya ee fahmaya waxa xildhibaan yahay waxa sharcigu yahay ilaahay ha idinku ku dayda oo ilaahay barya laba ragcadood inana tukataan waxaan leenahay dowladda soomaaliyeed waajibaadkeedii bay gudanaysaa hal lagu taageero midka gudaha ka qaylinaya iyo midka dibadda ka qaylinaya intaba sharciga qabanaya laakiin waxaa la yaab leh dhowr nin oo magacaaban baa dowladdii kastaba hortaagan oo qaylo dhaaminaya haddii wax la siin jiray maanta waa dhammaatay niman xisaabtamaya yimid niman shirinku uu micno u leeyahay oo shacbiga cashuurtooda iyo lacagtooda ilaalinaya kuna dhaartay inaysan cidna uga haybaysan ay halala hayre iyo farmaajo iyo madaxda kaleto ay wakiilada ay magacooda ku shaqaynaya iyo dowladnimada waa tahay ka shaqayno inaad maanta yeelno cidna Soomaaliya ka yeeli mayso laakiin waxaan ka codsanaya xeraleynta qaranka Soomaaliyeed inay waajibaadkeeda qabato shaqadeeda qabato waxaan ka codsanayaa sirdoonka dalka Soomaaliyeed inuu gudaha iyo dibadda ka shaqeeyo oo dadka hagadaameynaya haddan caalamka tago safaaraduhu inay shaqadooda qabtaan oo dalka dibaddiisa ka qabanayaan wax allaala wixii qarbadii dowladnimada dhaabaca inay soo report gareeyaan markay timaan in hore laga xira haddaan dowladnimada ma jirayso waa tahay qaaray waa mahadsan tahay.
ujeedada madasho ay tahay dalku wuxuu muddo badan ku soo jiray barnaamijka 4.5 ee awood qaybsiga oo qaab qabiiliya kaasoo muddo badan lagu soo dhaqmayay qorshuhuna yahay in laga gudbo sida dastuurkeenu sheegayo iyo qodobada maxaan ku idhaahdaa dastuurka ee aynu haysano sida cutubkiisa labaad qodobka 16aad 18aad 22aad oo qorshuhu yahay in loo guuro xisbiyo marka ujeedadu waxa weeye in 4.5 laga guuro nidaamka qabiiliga ahaa oo loo guuro xisbiyo madashu qorsheheedu waxa weeye sida aada ogtihiin xildhibaanada waxaa laga rabaa 2 sano gudahood xildhibaan kasta inuu ka mid noqdo xisbi dabcan xildhibaanada waa khasab inay xisbiyo galaan weliba waxaa qorshuhu yahay haddii ay xisbiyo geli waayeen qofku inuu kursigiisa uu lumin karo intaa marka waxaa dheer dadka kale ee aan baarlamaanka ahayna inay xisbiyada ku biiraan ama gobollada ha joogaan ama degmooyinka ha joogaan ama shaqadu doono qofku hayo taa ayaa marka xildhibaanadu iyagu ka duulahaya waxaa la bilaabay barnaamijka horsocod waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno oo sheegno oo caddayno horsocod qorshihiisa dhow xilligana kuma jirto mooshin lid ku ah madaxweyne ra-iisul wasaare guddoomiye baarlamaan iyo wax lamida midna nairobi shir lagu qabtay go-aama la soo saaray xamarba mataqaana shirka socda waxaase la qabtay waxba kama jiraan shacabkana waxaanu ka codsanaynaa in aan nahay wakiiladiina waad ogtihiin uma socono inaanu wax dumino laakiin wax dhisana u soconaa marka hadafka waa la sheegay intaa un weeye waxaan kaloon kula talinayaa soomaalida waxaad moodaa warka waa loo sii sameeyaa adigoona waxba odhan baa laga sii sameeyay ayaamahan soo socdo dhan waxa weeye miidiyadu ku mashquulsanayd waxbaa la duminayaa iyo wax la babiinaya waxbaa la shiray waxaan anugu moogtay miidiyaha kula dardaarmi lahaa inay warka ay qaadanayaan cidda mas-uuliyaddeeda iskale waraystaan moogtay meesha uu ka soo fulayo cidda ay muxuu ahaa u dan leeyihiin cidda ay ka heli karaan cidda ay khusayso horsacad muxuu ahaaye hormoodka iyo guddoomiyaheegii baa jooga daawadayaal arrinta ku saabsan xildhibaanadii maanta sirta kashifay iyagu ka tirsanaa gruubka horsocod warbixinadoodana sheegay in qaabkii iyo sidii ay u samaysmeen iyo ujeedkii ay lahaayeen ka hadlay intaa ayaynu kusoo koobaynaa markan waxaynu u gudbaynaa qeyb kale oo barnaamijkeena ka mid ah daawadayaal sida aada la socotaan bil kasta oo ramadaan marka la gaaro magaalada muqdisho iyo meelo kale oo soomaaliya ka tirsan shabaabku waxay kusoo qaadi jireen dagaalo culus iyagoo qaraxyo ka sameynayay meelo muhiima sida hoteelada iyo xarumaha dowladda qaarkoodna weliba hub ku geli jiray gudaha inta qabsadaan oo dagaalo markii ay dhacaan dad badan ay dhintaan kadib iyaguna la dili jiray haddaba dowladda soomaaliya waxa iminka ay bilaabaysaa qorshe dowladihii hore iyagu markaa aanay ka fakari jirin oo ahaa bisha ramadaan in shabaabka laftirkooda la ugaarsado oo goobahoodii lagu weeraro oo la tago haddaba dowladda soomaaliya waxay qorshaysay in la diyaariyey ciidamo gaar ah oo muqdisho ka howlgali doona nidaam gooniyana ku shaqayn doona iyagoo ka kala imaanaya buliiska militariga iyo nabad sugidda iyo ciidan militariga ilaa dhowr kun gaaraya oo loogu talagalay inay weeraraan goobaha gobolka shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe shabaabku ay joogaan iyadoo howlgalladaasuna ay bilaaban doonaan saacadaha soo socda si markaa shabaabka looga hor joogsado in bisha ramadaan ay fursad u helaan inay carqaladeeyaan shacabka ku dhaqan muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo weliba goobaha ganacsiga iyo xarumaha dowladda waa tahay abukaata qaarey tallaabadan dowladdu ay qaaday warbaahinta waxay leedahay waa markii ugu horreysay ramadaan dowladdu ay sheegto in iyadu ay weerar tahay halo haye may maqlaysaa haye sifican waxaan leeyahay horta anigu askari maahi oo arrimaha militariga dee aqoon ma lihi kamana hadlo dowladduna in lagu ixtiraamo programka ay samaysatay waa dowlad dowladduna markaay afin samaynayso planning iyo qorshe iyo taxadar badan iyo la tashi badan bay leedahay
وأنا احترام يا إن مدام حلب تيدا لبعض إن دد بالدلاء ويرق بعضها وما شباب كليها سمية وعلامة السؤال كليته سؤال كليته يعني ما هي تاعي إن إسكت دارو وحد مرة يا واسو مالي إن سو أيضا لبتجي ذا إن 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 أب إن أجرتو إن أب مركو ركعت حدرت سو مفتوحنا ويجر رأي شخصي إن سرت أمانكو إيا شقدو دماغن إن يبيب كسور دعايا كهر تقال إن تيسموحو دعنا أي أغادان برنامج يدا أصلا فشليو عدة سمين السنة اللي يقانو إن إنت هاي أدولو إسا أمدى اللي بعتدو كواهي ساعي ما الشباب كليها ما سوى الدور هاي أدول أنكو مغل إن ما دك بدن أيام قلت حدا وكوعة إن دك الدمان أيام مرك اللي يسود دراه فمالي انتهى دي مطيبة إمام دونتا ولا بدا دي معك الدمان إسا لكن واحد احترام هيا ورشاة الدولدة وقرامة الدولدة وقرامة أمريكا واللي يقع خون بذي هاي واللي يقع حقا قال سي هاي لكن واحد لي هاي انت ويل دنبا انسا ويل دنبا ودنكا ما قدمان قديسي يتبدي سبب انت اللي إلالين كرو إلا إلاليو حبيت محبيه الدين شاي وحما منه وليسو دولتنا وحن كأصنا يا شخصيا إن إن إنعا أمامك إيو سردونك إيو وحا وحا ولا مدعا هو القلبون الكراء هدا خيرا إيو فرماتو نرشدي تكبايا الباب أسمعين إيو قلت إلا حكم إيو ذلك اليا صوغلا ذلك صوغلا يبيسمي كصوغلا ذلك اليا جوغا اللي يأين الشقين إيني وحانا نسكت دينا إلا الديوان قليو قف كستقو أجنبي أه يدلك جوغا دبا كان سنة يدل أجنبي مخايدين كشقيان وطيلي كشقيان أركو أكدوري كشقيان زيارتها تلك إسكسو الدلا قبلوين كي مانية ليسم موطان فالحد واحد كهو ليهين قليا بريا لما بلوت سيد البابدا سيد رشداس موحري لها رمضان كان انتو صد اللعبا وحرجينا يا انا بيدان في سقبني اي سندلك سوق لنا بيدان شرخصت حي سننا اني سندلك الجول سيا ربنا اذن كل شقية ايا كرا حبت كريه وحمح اللي سوق دولتنا يدا ايقا اقوام بدن حدنا واتاي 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 يا بوكاتي وما تسنت هاي سؤاش او قدن بيس برنامج كا وانش على بل انا سيقارة كوي ديو adigu waxa tahay qof aqoonyahan sharci yaqaan siyaasadana ka soo shaqeeyay dawladnimadana wax badan ka yaqaan sida hadda ay ku socoto dawladda khayre iyo madaxweyne farmaajo sida waragta ma hab u baahan in la toosiyo wax loo sheego miya mise waxa leedahay waa habkii ku habboonaa ee wadan lagu hoggaamin lahaa أنت السؤال شاهد اللفت قيد وهر ودقدق ورب كرسي جي وسفي عن حتى ومقفريسا كرسي جي حافيس جي شغالي وزير دي حدي اللي كلا وريه جيان وجهور الكي كواد بيكو جراني للقب سدان انت يا قاسمك بنت جوكتا انت يا شغالك جوكتا ولا سيجي دولد اي جيد كي قايد اللي هاد إلا سمعيو ما نقوك هادين اللي حبيلت كي بعد السؤال شاهد دان سلان نولنا هاي ودي سنة مرسقات بلا دان سلان نولنا هاي واني من دليرا أقول سو شقيقي بدعنا كشقيقي دي بدنا كشقيقي كي هذا الصومالي ماشي بكتنا أب أنا سلاي هاي إن ده ودي دي بي حيان شعب إنه لف عمه وعن دول قادمه وذي البان هاي هلو وطاي داودي قال أوقات قاري قد كايا كجواي. إلا حدا دريق بيبص علام يا وتدي عبد العكس صارني من صارين عن سكن. وطاي أوقات أوقات هذا هم عصام طاي وقت جاي أنا جدعي داودي قال برامج كقبل قبدي سايان سو قارني. وحن آدم أقوم هاد علينا يا أبو كاتي عبد الله فارح قاري
oo kamid aha sharci yaqaanada Soomaalida degan magaalada Birmingham isla markaana isagoo xilal kala duwan ka soo qabtay dawladihii hore gaar ahaan isagoo la taliyay dhinaca sharciga u soo noqday dawladdii Cabdi Qaasin iyo ra'iisul wasaare Umar Cabdi Rashiid hawlo badan soo qabtay aad buu maadsan yahay fakarkiisa iyo aragtida siyaasada uu cabirayay qodobadii aynu barnaamijka ku qaadanay abukaate aad baa u maadsan tahay daawadayaal barnaamijkii waa naga inta waxaa noo farsameynayay maxamed tv anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayay inta aan mar kale kulmayno sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh